السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل تقالك إيسو دوادا إيسو دوادا إيسو دوادا إيسو دوادا دوادا بانا كينا معالينكا كينا إسكول ليغايا كينا بوسين إسمانيجركا يكانو شقادو قوتاقا نعبا كو انتي مرك هورو نوقو تصلاان ينقودها نسو دوادا كينا معالينكا كينا أصحاب إيسو دوادا آد باني السلام يا آد باني السلام يا هل كايسار قبرنا نقالك wargabadhan qaaliga halka ay isaar gabar qaaliya oo aad iyo aad ma aragtay runta u sheegaysa oo qiimo badan ba halkan aan ku hayaa een maxaa dhacay wariyaha gala maragba xanaaqay asxaabi soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa walaashii nadiif qarni jikadeedii wax walba hays haddaad hore ila joogtay barnaamijka sidaa u turtuur haddaad ugu cusubtaana welcome baan ku leeyahay qalbi furan walaalnimo ku soo dhawaada aad iyo aad baan nii salaamayaa aadna waa nin ku mahadcelinaya walaalayga qaaliga ah dadkiinaan igu soo biiraya beryahan xoogaa waxaa yar subscribe-ka uu yaryahay liketiinana waa yar tahay ogaa kor inoo qaada insha allahu tacaala halkan waxaad ugu imaanaysaan wacyigelin wax inaga wada dhexeeya wax maaragta isweydiin laakiin xumaan iyo nacayb iyo ceeb uguma imaanaysa haddaad iga fikrad duwan tahay iyo haddaan kaa fikrad duwanahana waxa way wan wada hadlaynaa waad dhegaysanaysaa anna waa kula hadlayaa ma garatay komantigaad ii soo qoraysaa waa kaa dhegaysanayaa waxa keliya oo kaa mamnuuca inaad wax maaragtay qaab darro ah soo qorto daasid laakiin qofkaa rabtaa dhaliili kartaa lacag baa qaadataa waa dhihi kartaa qabiilaysataa taha waa dhihi kartaa meesha waa nabcay waa dhihi kartaa waa waxyaabaha maaragtay dadku isku bartaan oo isku ogaadaan maskaxdaadi unbaad soo bandhigaysaa wax maskaxdaadi ka badan ma soo bandhigaysid marka waa in soo dhoweynayaa laakiin walaalahay qaaliga idinkana maxaa idinka rabaa dee inaad faafisaan intaas waa intaa waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar qaaliya horta halkan ii saaran aad iyo aad barnaamijkan waa la ii soo diray luuqa la igu soo diray gabadhaa kilibkaa yar waa la ii soo diray dad igu xiran oo maasha allaaya baa ii soo direen aad baan ugu mahadcelinayaa weliba wiil baa ii soo diray bal fiiriya wiil baa ii soo diray wiilkaa waxaan leeyahay aad baan kugu mahadcelinayaa because wuxuu ina tusay ama aan wiilkaas jacaylka aan u qaba mid ka weyn baan u qaad because wuxuu na tusay inuu yahay nin runta raba in la weydiiyo oo ragga iyaga aanu la xisaabtanno oo ragga iyaga aan wax weydiino oo ragga iyaga aan dhahno wargodobtanaan ninka qabnaa ee naga garbaxa ninka ragihii waa kii markuu arko wax looga gar leeyahay garowsado waay marka wiilkaas waxaan arkay videoga markaan dhegaystay inta yar inuu garowsaday ka dambena ku qancay ka dambena saa ila soo wadaa walaal waxaan kuleeyahay thank you so much waad ku jirtaa waa daawanaysaa ku arkaa aad baan kaaga mahadcelinayaa intaas waa intaa waxaan rabaa marka barobaleennada gabdhaha ku dhaca iyo dumar haddaynu nahay dhibka ina haysta meelaha uu ka yimaado iyo siduu inoo saameeyo iyo cilladda aynu keentay inaynu inagoo gabdho ah aad isu dhibsanno aad isu dhibaatayno gabar dhib ninku haayo markaynu aragno gabadhi kale u raacdo waxa keena baynu ka hadlaynaa waxa keena waa waxa gabadhaasu sheegi doonto because gabadhu markii ay iyadoo dumar ah oo raggeedii iyadu ay dhashay soo korisay qabay ay maaragtay aragto inuu yan qiimeyneyn inuu yan haddii ay si fiican ula dhaqanto ama ila xisaabtanto uuna qiimeyneyn uu cadow u arkaayo uu iska riixaayo taas waxay keenaysaa gabadhu inay labay noqonayaan dadku bini aadanku labay noqdaan dumarkuna labay u badan yihiin labada ay u badan yihiinna waxa weeye midba xoog badan waxay u badan tahay inay niyadda intay ka jabto aaminto inay bini aadanba ahaynba aaminto qofkaas ninkaas ma ogiye inuu wax kale aanay qiimo yeelanayn inay qof kaleeto aanu qiimo agteeda aanay kulahaanin inay aaminto bay noqonaysaa markaas mar haddii qofku uu niyadda ka dhinto naftiisana ku kalsoonaan waayo oo uu aamino in
aan ka qiimo badnahay de wax alla waxaan u sheego qaadanaya taas markaa maxay ku qasbaysaa haduu dhaho aan ku kufsado iyo haduu dhaho jirkaaga isi markaas aan shaqo ku siinayaa iyo hadii uu meel alla u diro qof ii dhaho iyo haduu dhaho aan ku bahdilo iyo haduu dhaho fiidiyo soo dub wax walba oo wax ku heli kartay raadinaysa because kalsoonidii iyo waxa ka maqan inay aamintay aaminkii baa ka maqan waxay aaminsan tahay isagaas ma ogiyo inaan qof kaleeto aanu dad u ahayn habeen dhowey baa wiil wuxuu ii sheegay in gabar uu shukaansaday gabadhii markuu shukaansaday muddo yar daqiiqado adigu hal saac ama hal saac wax ka yar uu shukaansanayay in ay tiri haddaad intaasoo lacaga ii soo dirto wax alla waxaa rabtaan kuu soo diraya maxaa keenay maxaa keenay weliba meel bay wada joogaan isku magaalay wada joogaan gabadha saas dhahaysa ma aha gabar wajigeed ka maqan yahay ma aha gabarowna aqoonin laakiin maxay aaminsan tahay waxay aaminsan tahay inayan iyadu shaqaysan karin waxay aaminsan tahay inay iyadu karaamo hadday isu yeesho oo karaamo yeelato aanay waxba helaynin nin helaynin waxaa ka maqan hadday isqiimayso iyadu magac isu yeesho iyadu iskaraamayso wiilkan la-aanteed inuu noolaan karin iyada ay tahay midii soo saartay warshadda dhammayd oo uu ka yimi inay iyada tahay ilaa gabar buu ka yimi adiga xataa raba haddaadan adigii dhalay ahayn mid kaleu ka yimi gabar waay iyadaa soo korisay iyadaa soo saartay iyadoo marka halkaa waxaa ka muuqata gabadhaas kalsoonidii baa ka maqan taa darteed marka maxay aaminaysaa inay dhulka isdhigto oo sharafteedana ku ciyaarto waana waxyaaba hadda gabadhaanu ka hadli doonto sababtoo ah markii cadaadinta noocaani imaato bay arrimahaasoo kale yimaadaan gabarina waxay noqotaa gabar isku kalsoon oo hadday toban shaqo weynayso haddayan weligeed faa'iido helayn haddayan weligeed maaragtay shaqo kusoo xageen hadday shaqadii ugu sarreysa haysato ninka meesha haysata isku dhacaan way isla weyn tahay because way isku kalsoon tahay kalsooni baa ka muuqata waxay aaminsan tahay inay qof bini aadana tahay inay isaga ka qiimo badan tahay sababtoo anagu waxaan ogahay anigu nadiif qaran ahaan anigu waxaan aaminsanahay markaa nafteeda ka hadlo ninka inaan ka qiimo badnahay because aniga markuu i waayo ma noolaan karo gurigiis wuu uraa aniga laakiin gurigeygu ma uro haddii anigu aan xumeeyo isagu noloshu ka dhacaa laakiin anigu kama dhaco ma garatay midda marka kalsoonida waayo wax keenaya kalsoonida baa marka ku yaraanaysa gabadhaas marka maxay tiri wallahi aabbay iga fara kiina macalinkaa kiina iskool dhigaya kiini business managerka iyo kaanu shaqada ugu taganaaba kuwa intay marka hore noo qoslaan ee nagu dhahaan soo dhawaado shaqaysta ama waxbarta markaan goobahooda ugu tagnana sidii cambalafkii raba inayna muudsadaan waa idinka okay gabadhaan waxay tiri waa waxaan hadda inii sheegay waxay tiri ragga soomaaliyeedu amaynu runta isu sheegnaa runta inaynu isu sheegno amay fiican tahay tiri because waxay tiri cilladda jirtaa waxay tahay anoo gabara baa kuu imaanaya shaqaan rabaa ama iskool baan rabaa inaan dhigto ama maxay ahaytay wax kalaan kaaga soo baahday adigii baan kuu imaaday meeshiina ilaa baawarka adduunka maanta jira ragga weliba xagga soomaalida baawarka ragga iska leh oo haysta gabadhu waxba ma haysato dibadahan waa la siman yahay nin iyo gabar waa la siman yahay weliba gabdhaha ka sarreeya laakiin waddankeenii iyo meelaha inagu aynu ku badannahay waxaa xoog badan nimankaa xoog badan nimankaa baawarka haysta nimankaa meeliba meeshay ka fiicanta haysta gabadhii marka way imaanaysaa ama iskool ha u timaado ama wax ama maaragtay shaqaha soo doonatay wiilkii marka uu arko gabadhan wuxuu isleeyay allayle maanta kuugu jirtaa marka godka aad ku ridi lahayd booshi aad gelin lahayd gabadhaas qiimaha leh ee shaqo soo doonatay ama iskool rabta inay barato ee quruxda ilaahay sigi maanta god kuugu jirta si marka godka aad ugu sii rido waa u soo dhaweysanaya waxay wuxuu tusayaa weji fiican iyadii markay aragto inuu soo dhaweystay maxay dareemaysaa waxay dareemaysaa kalsooni ka maqnayd bay dareemaysaa waxay dareemaysaa wixii ay raadinaysay oo ah jacayl iyo in la garab qabto inay meesha ka heshay ka dambe meesha bay isdhiibaysaa markuu arko inay soo gashay ama hadday shaqo rabtay shaqadii heshay oo bilowday oo istira allayle haddaa nolosha kuu dhacday oo lacagtii dhadhamisay oo karaamadii aragtay oo inaad shaqaysan karto aragtay buu marka dhahayaa okay haddaadan waxaan rabo samaynin adeer meeshan ma sii joogaysa labay marka noqonaysaa saan hore inuu ku sheegayo inay shaqada u go-do oo sharafteeda dhammaydba shaqadan u malayso isku ciyaarto iyo inay shaqada ka tagto oo ku noqoto baahidii iyo niyadjab ay la tagto isaguna muxuu ka faa'iidaysanayaa maadaama meeshan ay soo gashay ay aragtay inuu ku gumaystuu rabaa iskool bay bilaabaysaa wuxuu arkaya inay hay tahay oo ilmaha maskaxda badan tahay oo dadka waxbaranaya tahay oo gabadha ugu sarraysa ay tahay
si marka uu hoos u galiyo baa laga yaabaa buundo ay lahayd inuu ka xaqiro oo dhaho imtixaanka ilaa meesha imtixaan baa lagu baasaay ma baabadisaysa adaan waxaan rabaa anay kuu socon maxay noqoni marka inay si ay u baastay ilaa waysu ogtahay waxbarashadaa u hesho ay nafteedii hadlayso taas baa marka waxay keenaysaa iyadoo nafteeda soo hadlaysay inay xaggii shaqadana broblemkaas uu ka qabsado taasay gabadhaanu sheegaysaa waana turu waay waana waxaa u baahan gabdhuhu inayna iyagu iscaayin ee iyagu maaragta isku mashquulin ee iyaga ragganu isu dirine iyagu ragga la xisaabtamaan iyagana karaamadooda tusaan meelaha ay ciladaha ku leeyihin gabdhaha haddaynu nahay waxaynu ognahay ciladaha raggu leeyihin way ognahay meelaha ay dadka ku gumaystaan baynu ognahay gabdhaha siday u bahdilaan baynu ognahay wax badan oo bulshada aanay ka warhayn bay inagu ka warhaynaa haddaa gabarta iyo daa qof weyn tahay iyo daa qof yartahayba taas inaad soo bandhigto ood la xisaabto hadda meesha ay ka hadla waa meel bobliga waa meel bobliga waa tv baa laygu yiri anigu ma arkin lakin waa tv baa laygu yiri wiilka iisoo diray tv bobliga oo dood ka socotay bay gabadhaas ka hadlay intaa rag fadhida kulligood way u garaabeen wiilkaasna wuxuu ka mid ahaa dadkii meeshaa fadhiyey wuuna garowsaday wuuna dhibsaday taas waynu igu soo gudbiyey bicause anigu barnaamijyadayda kalsoonidu waa muhiim ee barnaamijkan hadda aan kala hadlayo ee aan hadda soo jeedina waa barnaamijka la dhaho kalsoonidu waa muhiim ee aan dumarka ugu talagalay kalsoonidu waa muhiim barnaamijkan maxaan ugu bixiyey waxaan ugu bixiyey inaan gabdhaha ku siiyo moral support inaan gabdhaha ku dhiirigeliyo maadaamaan gabar ahay maadaamaan wax badan ogahay maadaamaan arka gabdhihii meeshay kala marayan inaan bal xoogaa gabdhaha moral ku siiyo oo bal maskaxdooda wax ka bedelo baan barnaamijkan kalsoonidu waa muhiim aan u bixiyey gabadhaas taasay ka turjumaysaa gabadhaas kalsoonidii bay ka turjumaysaa because markay hadda runta sheegtay waxay tiri ragow aynu runta isu sheegno walaalayaal markaan shaqo inay ku nimaadno markaan iskool inay ku nimaadno markaan dan inay ka soo baahno waa idinkay tiri kuwa sidii cambihiina muudsadaa ee gabar maaha yes ma gabar baa wax muudsata maya annagu markaad noo timaadaan oo meela ama ka shaqaynayo ama meelaan joogo ama waxaad iga soo baahato ama aad naftaydaba xataa aad damacdo inaad maaragta ila sheekaysato waa ku xambaarsana tunkaan ku saarana laakiin adigu ma tihid maxaa aniga marka adiga markaan ku imaadood meel bower ku leedahay adii duleynaysaa aniguba marka adigu iisoo baahto kuma duleeya adoo duufka daadinaya adoo darogeystaa adoo luusera adoo mashaqaystaa baad shugaansi iga dalbaysaa baad doonaysaa inaan kula hadlo markaasaan ku qiimeynaya way adiga marka kuu diiday taasaynu u baahanahay marka gabdhow sida gabadhaa inaynu u fakaraynu u baahanahay gabdhow markaasuu ragu inoo istaagaya markaasa daldaloolada jira aynu qarin karaa aynu isfahmi karaa laakiin iskuma fahmayno inaad adiga isdisho karaamadaadiina ku ciyaartid karaamadaadii inaad ku ciyaartid oo bahal dulli ah oo aan dadnimo lahayn ee jaaniskaasoo qabiil lagu geeya aqoon kugu gaarin caqli kugu gaarin garasho kugu gaarin midna kugu gaarin aad isu dhiibto hadhowna adigii oo isaga ka sarreeyey aad ka hoos marto waa inaynu diidno waa inaan sidaa ula hadlo laakiin inaynu caytanno gabar walaashaayo mid sidaasoo kaleeto gabadhaasu inta ay tilmaantay ay ugu baahatay ee sidii cambihi loo soo muudsaday aad adoo gabara oo adiga dhibkii kugu soo dhacay aadan iyadii weerar ku qaadin ee aada noqoto waxa jira aad sheegto tiraahdo noo gabadhaan waxaan ogahay ciladaha jira bay u nuglaatay ciladihii jiray bay kalsooni xumo ka qaaday taasaana keentay inay dhulka gasho inaa intaa dhihi karto waay walaalayaalow bale maxay dhahda gabadhaan marka dumar ma aha haddaba siban xal u gaali karnaa waa inuu helnaa statistics saxan waa in la ogaado horta waxan iyuu ku dhacaa waa runteed waxay weydiisay su-aal muhiima wallaahi billaahi gabadhaas aad iyo aad ban taariikh u dhigtay waana gabar mudan in iyadoo kale kor loo qaado maxay ahaytay gabdhahana waxaan ka codsanaya haddii fideoga iska gaaro wiilkiina waan u dir doonaa iisoo dira hadduu meel ku garanay gabadhaa waxaan ka codsanaynaa meel wacyigelina oo gabdhaha lagu wacyigeliyo oo raggana lagula hadlo inay samayso sidee loo gaari karaa sidee lagu heli karaa in laisfahmo sidee lagu heli statistica yuu dhibku ku dhacaa warinteeda yaa dhibku ku dhacaa yaa dhibaatooda yaa haddana wax soo saara yaa idinkan maanta wax dhibaataynaya ragow ee dhibaatadii dhan gabdhaha ku ridaaya ee meel shaqada u fadhiistay ee iskoolka u fadhiistay ee xaggi guurka u fadhiistay ee dhinac walba ka dhibaateeyey yaa waay kuwa ini soo saara iyaga waay yaa dhibku ku dhacaya tii hooyada kuu ahayd tii walaasha kuu ahayd tii ku guursanaysay tii aad jeclayd tii ku jeclayd taasuu dhibku ku dhacaya waxaa ku ridaya yuuya ma gabar baa noo yuuya waa adiga oo nina sidee ku bedeli kartaa sidee lagu heli karaa dhegayso marka daadeebuu u badan yahay goormuu dhacaa goobheebuu ka dhaca marka intaasba soo caddayno oo cid ka shaqaysa la helo baynu gaa that's good inteebuu ku dhacaa daadeebuu ku dhacaa wuxuu ku dhacaa qof kasta
أو تاجن إنه شقي سنكره قف كست أو تاجن إنه واحد بران كره ده هذا واحد لقوا بران كره قف كست أو مسكح دي ستوستا إنه هرم الراديو أما واحد برا شهر راديو أما شقها الراديو لكن يا أبدًا واحد أبدًا ده هذا واحد برتاء أبدًا قبلها واحد برتاء أبدًا قبلها جوردون كبا أبدًا جور كبر كل لدهه كل واحد وكل عا إسلام وين إيه مدي أبا بربلانك هو ده هستا بربلانك وكو ده دعاء إلا إيهو أي دريمان أو مارت ميت كرتلة أو ده وحي إسكالي سوسا كوبت بيادة موغي كل ودو كدعاء غوركو كدعاء شغادو كدعاء حبرشادو كدعاء ده أكستوي لا ده هي مركة غوركو أما إسلاح النقطو أما قبرية النقطي حاجة وحبرشادة قبل هذا اللي يرده بكدعاء حاجة شغر هذا انت ده قف ألا قف كي وحبرتي وقبرة ده اللي ربطوها آتي بو كدعاء هايه كسعو ذكرنا ما غليسين ما حال الله ضبي حكرة وحال الله ضبي استاتيسك وارنتد وإن لي ماذا وح قي حاية وح مارت بلان لو سميه آدي آد بك بداسو ماركت أرنتاس آن ماركت أغو فرحي والله آد بان أغو فرحي بكوس ووح أباهن ووح أباهن إن ماركت أرنتاسو أي نقطة أرن قيمة بضن وانا ميت كينيسة إن قبلها سوماليات أي وح بضن كبرتان waxaan leeyahay barnaamij kan kala soo nid waa muhiim gabadha oo taas in u baahna gabadha wax baratay uma baahnid in midku adeegsado gabadha wax baratay uma baahnid in aad dulowdo gabadha goorka rabtay uma baahnid in aad isbahdisho waxaad u baahantahay in aad xisaabtanto waxaad u baahantahay in aan la gorgortanto waxaad markay arkaan xaq la isugu iimaanaayo ma kala maarno aad baan inii salaamaya intaasan rabaa inaan ku soo koobo bal adigu barnaamijkaas fikradaada ku soo darso barnaamijkana share gare sida aad u aragto gabadhu waxay sheegtay waxaan u sheegana qiimeeyo bal commentiga ay ugu la soo wadaan waxaan sameysaa faafi bilis si uu dad badan u gaaro gabdha badan oo dhibkaas ku dhacay kalsoonida ka dhuntay ama aaminsan inayan meel kasoo bixi karin si ay bal maalin wax uga faa'iidaan waxaan kaa codsanayaa inaad faafiso xumaantaba waad faafisaay halkaana wanaag baad ugu imaanaysaa waa walaashii nadiifa qaran iyo jikada wax walba hays iyo barnaamijkeenii aan ugu talagalay gabdhaha ee magaciisa la yiraahdo kalsoonidu waa muhiim oo maanta aan ku soo qaatay gabadha qaaliga I'm sorry magaceeda ma hayo laakiin aad baan u salaamayaa aadna waan ugu qiimeeyaa waan u qadarinayaa aad iyo aadna waxaan leeyahay maasha Allah tabaarakallah waan leeyahay marka walaalayaal waa in salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idinka rajaynayaa inaan barnaamijka faafin doontiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu